sawirro muujinaya rakaab tiro badan oo alaabo wato oo maanta ka soo degay tareenada ayaa si weyn warbaahinta dalkaasi uga socda, waxayna wararku sheegayeen shacabka loo ogol yahay inay soo galaan balse aan loo ogolayn inay baxaan. Magaalada Wuhan oo ah caasimadda gobolka Wuhan ayaa laga helay in ka badan 50,000 oo kiis, waxaana cudurka magaaladaasi ugu dhintay dad ka badan 3,000 oo qof ah. Hase yeeshee, tirada dadka cusub ee cudurka qaada iyo kuwa dhimanaya ayaa marba marka kasii dambeysa hoos u sii dhacaysa. Wararka maanta ka soo baxaya magaalada Wuhan waxaa kale oo ay sheegayaan maanta oo Sabti oo keliya in laga helay 40 kiis oo cusub, oo dhammaantood lagu sheegay inay yihiin dad dibadda ka soo galay dalka Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa si weyn u xakamaysay cudurka dalka dibaddiisa ka soo galaya, waxayna ku dhawaaqday in la joojiyo dhammaanba dadka ajaanibta ee dalkaasi soo galaya, xataa haddii ay haystaan fiisa iyo deganaanshaha intaba. Waxay Beijing sidoo kale xadiday duulimaadyada shirkadaha diyaaradaha dibadda laga leeyahay ay ku imanayaan dalka Shiinaha, iyadoo shirkad weliba u ogolaatay isbuuc inay hal mar ay duulimaadyo ku timaado, waxaana shirkadaha lagu waajibiyey rakaab aan ka badnayn 770 inaanay soo qaadin. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay in gaadiidka magaalada la fasaxay gelinkii dambe ee Jimcaha, tareenadana la fasaxay maanta oo Sabtiya. Warbaahinta dowladdu waxay sheegayaan in tareenada la fasaxay gaarayaan 17 ka mid ah goobaha tareenada laga raaco, balse cid kasta oo soo galaysa magaalada Wuhan waxaa qasab ku ah in caafimaadkiisa la baaro si loo ogaado inuu caafimaad qabo iyo in kale. Mas-uuliyiinta dalka Shiinuhu waxay sheegeen xayiraadda la saaray dadka magaalada Wuhan ka safraya in la qaadi doono 8 bisha Abriil, xilligaasi oo la filayo in duulimaadyada dalka gudihiisa ay dib u bilowdaan. Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, Telefishinka Badda Cas.